Sare u kac ku yimid qiimaha la kala iibsado bisiinka suuqyada magaalada Beledweyne ayaa loo sababeeyay gawaarida ku shaqeysa bisiinka oo muddooyinka dambe ku soo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sare u kac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado bisiinka ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay gaadiidleyda yaryarka sida bajaajta oo dhalinyarada ku shaqeysata ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda. Wadayaasha gaadiidka yaryarka ayaa ka codsaday ganacsatada iibisa bisiinka inay qiimaha lagu iibiyo bisiinka ay hoos u dhigaan si ay ugu shaqeystaan gaadiidka. Halka liitar ee bisiinka ayaa lagu kala iibsadaa suuqyada magaalada Beledweyne $1.20 xilli markii hore oo lagu kala iibsan jiray $7. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Xasan Cismaan Cabdiqaadir Arbaca. Waxaan ka mid ahay bajaajleyda ka shaqeysta magaalada Beledweyne. wallaahi horta bisiinka qiimihiisa aad u kordhay labadii bilood u dambeysay, aad iyo aad u kordhay, farqi weyn u dhexeeya bisiinka. Waagii hore waxaa la iibin jiray $7.75 meelahaasa la iibin jiray. Haddana wuxuu maraa $1.20 intaas maraa. Wallaahi qiimaha qiimaha bisiinka markuu aad u qaaliyoobay, dhibaato aad fara badan aan ku qabnaa sababto dadka shacabka loo adeegayo ama la qaadayo dadka qiimaha meeshii qiimaha lagu geejiray ayay rabaan hadda in lagu geeyo salaan xafada raadarka kaleeto ama ku tiinbo ama buluxuga kaleeto. Marka qofka loo qaadayo hal doolar lagu qaadi jiray, hadda ma ogola in wax lagu daro. Qofkaa tiraa lacag ku daro, qofkaa tiraa wuxuu ku leeyahay bajaaj walba $1 ahayd xaq micnaha soo kordhay. Markaa tiraada bensiinkii waa qaaliyoobay $1.20 markaa tiraa ruuxaas caadi waaye bisiinka hadduu qaali noqdo iyo haddii kalebana xabiga ma geelina $1 miguu qaadaysaa. Marka waxaa laga yaabaa bisiinka tusaalahan 5 litre kaletaan kusoo jirnay, 5 litre waxaan gada jirnay $3.25, hadda wuxuu maraa $6 maraa. Marka farqi aad u weyn u dhexeeyo dadkiina waxa waaye ma ka fikiraan bisiinkaas qaaliyo, waxay ka fikiraan dantooda keliya ka fikiraan. Wallaahi horta bisiinka laba meel oo ka yimaada, Ethiopian oo ka yimaada, xamaran oo ka yimaada. Haddana waxaan isticmaalaa midka Ethiopian isticmaalaa, midka Ethiopia aad u qaali yahay, xamarna ganacsata markaa wareysato tiraa ama ka keentaan waxay kuleeyihin xamar iyo Ethiopian oo fiican. Inkastoo hadda magaalada uu soo galay bisiin oo xun oo kusoo galo bisiinka boosaaso uu soo galay. Marka insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu doorashadan iyo xamarkay dhamaadaan inuu bisiinka siis kusoo laabo doono insha allah. Bisiinka wuxuu nagu yeeshay saameyn weyn, sababtoo ah waa dareemi kartaa litirka bisiinka waxaa laga jiraa awal dhibic todobaatan iyo shan senti wax saasaa laga jiraa, lakiin haddartaan lacag badan ku korto lacagtaas oo 6 senti camal. Bisiinka xabuudin kaga imaadaa? Bisiinka inta badan wuxuu ka yimaadaa Muqdisho ka yimaadaa, bisiinka oo boosaaso ka imaanana waa ka yimaadaa asiga, laakiin inta badan dadku waxay isticmaalaan bisiinka ka imaanaya Muqdisho. Wax weyn aan kala kulanno sababtoo ah dadkii macnaha waxay aaminsan yihiin in anaa shaygan oo lagu shaqeynaa inuusan bisiin saas aanu cunayn. Anagana macnaha waxaa qalbigeena ku jiro in macnaha dadka u shaqeyno aan naga go'an, laakiin ayaga ma dareensano waxay ku leeyihiin meeshaasi meesigay ama lacag oon macquul ahayn inta badan ay ku sheegaan. Marka waa isku dhib qabnaa, laakiin waxaa u malayn doonaa sidoo Ilaahay ka rajeynaya in laga bixi doono hadduu Ilaahay iraado. Dadka kale ma kulmeen, dadka macnaha qof baa raay uu leeyahay, dadka isku misaal isku raay maa qof baa raay uu leeyahay, sababtoo waxaa arkaysaa qof qiimo macquul ahayn oo meel dheer adoon geyn macnaha qiimo macquul ahayn kuu tuuro, arkaysaa qof adoo meel dheer geeyo hadana waxaa arkaysaa macnaha qiimo macquul ahayn kuu tuuro. Cabdisamad Cilmi Cabdiraadiyahay TV ga Jubbaland Beledweyne.